roobka oo yaraada iyo sidoo kale duufaanada oo bata, roobka oo xilligii lagu wadayay inuu yimaado ama la filayay dib uga dhaca, waxaa saameyn inteeda dhan u geysanaya xaalufinta iyo baaba'a loo geysanayo bay-ada ay ku nool yihiin bulshada. Sida ay xeeldheerayaashu sheegayaan, waxaana baaba'a dhirta qayb ay ka noqon kartaa roobabkii oo la waayay, iyo sidoo kale fatahaadaha oo bato. Sida uu sheegayo Cabdiqaadir Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale keymaha dowladda deegaanka Soomaalida: markaan leenahay deegaan, kolley waa eray aada u ballaaran. Deegaan markaan leenahay waa bay-adan aan ku noolnahay. Bay-adan aan ku noolnahayna qaybo kala duwan bay leedahay, noolo kala duwan uu ku nool yahay oo bini aadamkow ka yahay. Noolaha kala duwanna marka waxay u baahan yahay in la xanaaneeyo. Bini aadamka xanaana u baahan yahay, dhirta xanaana u baahan tahay, duurjoogta xanaana u baahan tahay. Muxuu ahaa wax kastoo dhulka dushiisa ku nool ama ka jira waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo. Deegaanka marka si guud inagu deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida haddaan nahay, arrintan deegaankeena in la ilaaliyo waxay u baahan tahay nidaam iyo shuruuc iyo xeerar loo maro. Shuruucyo dalka uu soo saaray deegaan ahaanna la soo saaray way jiraan. Si guudna waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran in laga sameeyo. Arrintana waxay ka mid tahay marka wacyigelinadii la sameynayay. Maanta magaalada Jigjiga tusaale ahaan taan usoo qaadano, haddaan ka hadalna bay-adan dastuurkeena siduu qorayo, dastuurka deegaanka iyo dastuurka dalkaba wuxuu qorayaa shaqsi kasta, muwaadin kasta oo dalka u dhashay inuu ku noolaado deegaan nadiif ah oo caafimaad leh inuu ku noolaado. Taana waxaa lagu heli karaa marka in deegaankii la wada ilaaliyo. Guud ahaan xafiisyada dowladdu mas-uuliyad baa ka saaran, shacabku mas-uuliyad baa ka saaran, shirkadaha mas-uuliyad baa ka saaran, cid walba mas-uuliyad gaara ka saaran. Sidoo kale dalka qorshe uu qaatay in dalka la cagaariyo ma ahayn keliya in geed meel lagu beero, ee lahaansho in dadkii la tuso oo dhirtana faa'iidada nooleeda maanta nolosheena ku xidhan. Nolosha bini aadamka iyo dhirta way isku tiirsan yihiin mar walba, oo sababtoo ah dhirti kaarboon bay u baahan tahay, innagana oksijiin baan u baahannahay. Dee labadii meelood laga kala helayayna waa taa. Sidoo kale in deegaanku bilic yeesho, dhir baa laga helaa, dhir sidaas kale dhaxantay naga celisaa. Dee xoolaheenni baa ku nool, innaga dee ku nool aad aragtaa guryahan iyo wax kasta oo la dhaqaajinayo waxay ku xidhan yihiin, dhir bay ku xidhan yihiin. Guri kastoo la dhisayo dhir la'aan lama dhisi karo, haddayna dhirtu jirin lama dhisteen. Maxay ahayd nolosha waxyaalaha kala duwan ee kor usoo qaado ay ka mid tahay. Xaalufinta bulshada ay u geysanayaan bay-ada ay ku nool yihiin ayaa saameyn muuqata ku yeelanaysa xilli abaareedka. Mar waliba soo la laabta, waxaana bulshada looga digayaa inaysan dhirta jarin. Sidoo kalena qof waliba oo bil-aadam ah uu ka qayb qaato dhir beerista lagu sameynayo deegaanka Soomaalida, sida khayraadka iyo qabowga dhulka uu usoo laabto mar kale. Siyaad Heersare, telefishinka CBA Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.